waxaan doonaynaa inaan soo abuurno aan soo noolayno dhaqankii beesha Stuart ee lagu yaqaanay go'aamadii lagu yaqaanay ilaalinta sandalada guud ka xumaanta falkii dhacay golaha dhaqanka beesha Stuart oo qodobka labaad weeye waxay raali gelin buuxda siinayaan ummada heer Soomaaliland guda iyo dibadba dhawaaqi ka soo baxay qaar ka mid ah dhaqanka Stuart sandalada guud ee beesha Stuart waa lama taabtaan ciis kasta oo faragelisana waxay mutaysan doontaa waa qodobka sanad waxay mutaysan doontaa ganaax dhaqan beesha degta gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan casuumada ugu sameeyay suldaanka guud ee beesha Stuart Sultan Hassan, Sultan Abdullahi, Sultan Abdurrahman, Sultan Diriye waxaana madasha ka soo qayb galay qaar ka mid ah madax dhaqameedka ugu tunka weyn ee beesha xildhibaano siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana madashaasi laga soo saaray shan qodob oo taageer loogu muujinayo sadalada guud ee Stuart sidoo kalena waxa madashani lagu magacaabay 17 xubnood oo mustanbeed u noqon doona sadalada guud waxaana qodobadaasi ugu horeyn madasha ka hor akhriyay Chief Aqil Hassan Shaqale Maxamuud waxaanu qodob u dul istaagay shanta qodob ee taageerada loogu muujinayo sadalada guud waxaanu yiri madashan waa madal dhaqan oo go'aan lagu yeerin doono go'aankaasoo ka soo baxay golaha dhaqanka ee beesha Stuart cuqaashiisa salaadiintiisa oo dhammaystiran go'aamadaasi waxay ka kooban yihiin shan qodob oo lagaga jawaabayo falkii anshaxumada ahaa ee loo geystay sandalada guud ee beesha Stuart madashan waa madal dhaqan waxaa ku sugan haddana siyaasiyiintii beesha Stuart hadday muxaafid tahay hadday mucaarid tahay hadday xildhibaano tahay hadday odayaal tahay hadday salaadiin tahay qof kastoo halkan fadhiya wuxuu mudan yahay inuu goobtan ka hadlo haddana maadaamay madal dhaqan tahay hadal murtiyeedkaygii waanu soo ururinay maanta waxaanu doonaynaa inaad intiina halkan fadhida aad ku tixgelisaan madasha madal dhaqan oo aanay naga noqon madal siyaasadeed murtiyeedkaygana baajin waxaanu doonaynaa inaanu soo abuurno aanu soo noolayno dhaqankii beesha Stuart lagu yaqaanay go'aamadii lagu yaqaanay ilaalinta sandalada guud ka xumaanta falkii dhacay arrinka aynu maanta iskugu nimiintaas ugu koobanyay qof kastoo mudan oo soo ajiibay dhaqan ahaan casuumaddan aanu fidinay ee nagu hogaaminaya suldaanka guud waad mahadsan tihiin waanaad naga raalli ahaanaysaan waxaanaanu halkan ka shaacinaynaa go'aamo shan qodob ah oo aan cidna duraynin cidna aanu jeedin siyaasad ahayn laakiin ku kooban dhaqankii Stuart waxaanu doonaynaa inaad nagu ajiibtaan nagu taageertaan nagu dhaqangelisaan hirgelinteedana aad ka wada qayb qaadataan toddobadii bisha bishii labaad waxaa dhacay faldembiyeed loo geystay sandalada guud ee beesha Stuart sidaynu wada ogsoonahay sandalada guud ee beesha Stuart maaha wax shakhsiyaad loo dirtay maaha cid gaari waxay leedahay waxaa wada la beesha Stuart oo dhan taladeeduna waxay u taalaa beesha Stuart oo dhan qodobadeedu intaas ay ku saabsan yihiin waxaanu doonaynaa inaanu idin yeelino qodobada go'aamada ka soo baxay shirka dhaqanka beesha Stuart taariikhda maanta oo 4 February 2024 shirka dhaqanka ee bilaabmay muddo laga joogo 7 cisho ka hor markii uu dhacay faldembiyeedkii iyo dhawaaqii ka soo baxay qaar ka mid ah salaadiinta beesha Stuart waxaanu soo saarnay go'aamo shan qodob ah shantaa qodob waxa weeye salaadiinta qodobka koowaad haddaan idiin bilaabo salaadiinta cuqaasha siyaasiyiinta aqoonyahanka beesha Stuart waxay sida ugu adag u dhaleecaynayaan
فقفكي فلك دقنها إلا قلك عاي سلطانك جود بيش استمر أول تاريخ المرك هاي تطبدي بيش فيبر ولي 2024 وقذبك قوات قذبك أست كلها دقن كي بيش استمر أول قذبك لبعد ويا واحد رالي قلين بحذا سين أيام وما تهير سومال لان قد يد بيت بدواقي كصوب عاي تارك مذا دقن كاستمر أول qodobka saddexaad waxa weeye shirkan waxa lagu go'aamiyay gudi nustambeeda oo suldaanka guud ee beesha subaar oo u xil saarnaan doonta ilaalintiisa xayndaabka sandalada guud ee subaar oo kana koobnaan doona 17 xubnood oo dhaqana qodobka afraad waxa weeye dhaqanka beesha subaar oo waxay xukun ka soo saari doontaa falkii dhacay 7 bisha ay geysteen qaar kamid ah dhaqanka beesha Subeerowal sendelada guud ee beesha Subeerowal waa lama taabtaan ciis kasta oo faragelisana waxay mutaysan doontaa waa qodobka sanad waxay mutaysan doontaa ganaax dhaqan waa qodobka sanad wey ugu dambayn belweynta Subeerowal waxay u mahadnaqaysaa odayaasha dhalinyarada aqoonyahanka haweenweynaha reer Soomaaliland ee ka gilgishay kana dhiidhiyay gafkii dhaqan ee lagula kacay sandalada facaweyne Subeerowal ugu dambayn Sultaan Xasan Sultaan Cabdilaahi Sultaan Cabdiraxmaan Sultaan Diiriye ayaa madashaasi ka hadlay waxaanu sheegay inuu aqbalay guddida iyo sidoo kale shanta qodob ee meesha laga soo saaray waxaanu madashaasi ugu duceeyay cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo ka dhiidhiday tallaabooyinkii ansha xumaa ee lagula kacay sadalada guud waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka iyo odayaasha ka yimid dhammaan deegaamada ay beeshu degan tahay hadday tahay wadamada mandaqada geeska afrika qolada jabuuti looga yimid qolada kilka shanaad looga yimid ismaamulka soomaalida iyo itii soomaaliland gobollada looga yimid iyo deegaamada ay beeshu degan tahay ee halkaa u yimid laxa jeclada iyo shirarka aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa mahadnaqaaga waxaa ku xigsiinayaa guud ahaan shacabiga soomaaliland guud iyo dibad baa lagu mahadnaqayaa sigiir ow kabiir ilanka halna iskeed gaadhaya ilaa maayo odayga ugu weyn ee ka gilgisha arrintaasi falkii 7 bisha February dhacay ee dhaqanka ugubka ku ahaa in Alla intii ka falcelisay intii loo soo ducaysay intii qalbiga ka hadashay ee Soomaaliland iyo Soomaali Maxamed Ballaha baanu mahadnaqaynaa oo laga mahadnaqaynaa sida ay u diideen ay u yidhaahdeen noo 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 si u yidhaahdeena sida u yidhaahdeen waa birmageyde waa birmageydu geedahaba qaar baan la jarin ayaabaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa haddii aanu dhaqankii nahay oon odaygii reerka ahay waanu ducaynaya waxa kaloo aad ugu mahadnaqayaa masaajidada salaadii jimceena dhaaftay khudbadihii ku soo wada qaatay goobihii aqbalka ee ilaahay ee ummadda kala dardaarmay inaan falkaasi dib inoogu soo noqon ee inooga duceeyey allah inoo aqbalo culimawdiika inooga duceeyey afarta beeligashaba allah inoo aqbalo waxay ina tuseen qalbigooda ina tuseen sida ummaddu shacbigoodu dhaqankooda u jecel yahay bayna tuseen sigiir ow kabiir mahadnaqooda ma soo koobi karayo ilaahayse waxaan weydiinayaa miisaanka xasaanka ilaah u saaro intaa ka bacdi waxaan guddoomay go'aamada shanta qodob waa guddoon guddoon baan ku soo khatibay dardaarankaygii oo guddoon weyn baan saaray oo guddoon dhaqana inta dhimanna insha allahu golaha dhaqanka ka shaqaynaya ducaan ma ku soo khatibaya ducaan ku soo khatibaya dembigeeni allaha dhaafo dembigii waalidkan allaha dhaafo
نبيك تبنا الله ينجحيو إنت حنوصل إنسان الله ينوشافيو أولاد الله ينوبركيو أرساقات الله ينوبركيو سومالين الله ينوبركيو ممكن إلهي برع عزكم مريو تلقى إلهي نور مريو ومدى إسلامك أولاً الله بركيو من بيشك إليه الله كعيرتنو عافمات كتدي حولما الله ينوصيو رحمات خير قبال الله ينوشيو لما أنت نوري دعين الله يبركيو. وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني ليت سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تايت بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقلين عيانا صومالي قيمة جوك صور الكرتيت وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.